waxaa maanta xarunta degmada hadhagaala ee magaalada hadhagaala si diiran loogu soo dhaweeyey waaftigiisa ugu jira heer deegaan iyo heer gobol oo ay horkacayaan gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi tihi mudane Ibraahim Xuseen iyo ku-xigeenkiisa mudane Maxamed Cabdiraxmaan wasiirka ganacsiga gaadiidka dul deegaanka Soomaalida mudane Cabdixakiim Sheekh Xasan iyo wasiirka xirfadaha shaqo abuurka dul deegaanka Soomaalida mudane Xuseen Gayd. Kadib waaftiga ayaa kulan ballaaran kula yeeshay bulshada qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Hadhagaala foolka shirarka ee degmada Hadhagaala jira waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka City soo dhaweyntan diiran ku dhahanta walaalnimadu qalbi furnaanto isshaaybku tusaakay matay maaha faamid xadaarada iyo baxnimada degmada Hadhagaala ay ku suntan tahay kulaan isaga dhima soo dhaweynayo waxaan soo dhaweynayaa waa labada wasiir iyo gudoomiyaha xigeenka ee niba gurigiisa lagu soo dhawaado aru waxaan joogaa gurigeygi waa degmadeedii kulashada ka tagay maatan waan joogaa aad badan ma santeen waqtigu waa kulayl waan iniga dahnay waxaan u socodnay kulay inaan salaad nigu imanno kalgacal inaan nigu imanno inaan u dhageysano waxyaabaha la qabtay bilic badan baa iniga muuqato iga dambeysa halkan quruxdiisa aan arkayaa sida hoolkan u qurux badan yahay inay degmadan u qurxmaan tahay baan aaminsanahay qalbiga wanaagsan iyo quruxdaas aan ugu soo dhaweyseen insha allah waxaan rajaynayaa inay Hadhagaala ka muuqato ay hormuudka degmooyinka ay noqoto wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dul deegaanka Soomaalida mudane Xuseen Geed wasiirka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka dul deegaanka Soomaalida mudane Cabdixakiin Sheekh Xasan iyo maamulka gobolka City ayaa bulshada la wadaagay ujeedada ay u socdeen oo ahayd kor u qaadida dakhliga caymiska caafimaadka iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah oo dhibaato ba'an ku haya wax soo saarka gudaha dalka waxayna kula dardaarmeen sii xoojinta nabadgelyada iyo ka qayb qaadashada geedi socodka horumarineed ee deegaanka dhankooda shacabka u bogaadiyey waxqabadka xukuumadda ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta soo hor dhigay tabashooyin dhanka baahiyaha ka jira degmada halka oo mas-uuliyiintu sheegeen in sida ugu suurtagalsan looga jawaabi doono baahiyaha iyo tabashooyinka ay soo gudbiyeen shacabku.